kulanti wacan oo wanaagsan iday lahaan tiimba daawadayaal meel kasta joogtaan ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenkani caawa qodobada kugu door karoona idinku haynana waxa yihiin ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa ugu talay bilada order defense joogaa xogayaha guud ee ururka caalamiga ah ee war isgaarsiinta gobolka dakhila waxaa laga dhaqaajiyey cadadka labaad ee socodka loogu magacdaray nabadda caalamka ayaa ka walaacsan in isbeddelka cimilada uu saameyn ku yeesho qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaalad kula socon doontaan warkayaga caawa ee kusoo dhawaada bismillaahi raxmaani raxiim ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay xogeyaha guud ee ururka caalamiga ee war isgaarsiinta ulin zao oo booqasho dalka ku yimid ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay xogeyaha guud ee intaasi kadibna waxay ka wada sheekaysteen hore umarka jamhuuriyadda jabuuti ee ku tala jirto ee xagga teknolojiyadda cusub ee tig ururkan ayaa isagu qabtay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo intuba ku aadan horoodhiga iyo horumarka tig intii kulankaasi lagu guda jiray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa ugu talay xogeyaha guud ee ururka caalamiga ee war isgaarsiinta bilada commandeer defense dua ugamna mahad cashay waxqabadkiisa tan iyo kolkii xilka madax uu ka noqday ururkaasi sanadkii 2015 kulankaasi waxaa ujeeday wasiirka warfaafinta wasiirka garsoorka iyo wasiirka difaaca wasiirka warfaafinta qaabil sana boosaha iyo war isgaarsiinta mudane cabdi yuusuf sige ayaa kulankaasi kadib waxaa usna sidoo kale ku qaabilay xafiiskiisa xogeyaha guud ee ururka caalamiga ee war isgaarsiinta ulinza oo booqasho dalka ku yimid booqashadaasi oo ah markii ugu horreysay ee dalka ku yimaado xogeyahani ama uu ku yimid xogeyahani ayaa ah mid ka turjumaysa dadaalka jamhuuriyadda jabuuti ee xagga teknolojiyadda digtig labada dhinac ayaa intii kulankaasi lagu guda jiray isla soo qaaday sidii loo dardargelin lahaa xiriirka labada dhinac intaasi kadib waraysi aanu la yeelanay xogeyaha guud ayaa waxa uu sheegay in kulanka ula yeesho wasiirka warfaafinta qaabil sana boosaha iyo war isgaarsiinta ay kaga wada xaajoodeen arrimaha dhinaca teknolojiyadda cusub ee tig waxaana uu intaasi raaciyay xogeyuhu in kulankani uu ahaa mid si heersare ah oo jawi heersare ah ka qabsamay ugana mahad celiyay wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha jabuuti telecom soo dhaweynta diran oo kala kulmay waxaana uu intaasi daray in kulankani si aad ah looga wada hadlay horumarka jabuuti ku tallaabsatay xagga teknolojiyadda tig ugu dambeyntii waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey mas-uuliyiinta dalka oo iyagu si diran ugu soo dhaweeyey intaasi kadib wasiirka warfaafinta qaabil sana boosaha iyo war isgaarsiinta mudane cabdi yuusuf sige oo isaguna aanu wareysi la yeelnay ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay xogeyaha guud ee ururka caalamiga war isgaarsiinta waxaana uu sheegay in kulankani uu yahay mid lagu dardargelinaya cilaaqaadka labada dhinac ee xagga teknolojiyadda khadiir ayaa inoo sheegay hadalladii wasiirka waa doorkeygii in aan maanta soo dhaweeyo mudane hulinsaw oo ah shaqsi sharaf badan leh oo ah sidoo kaleete xogeyaha guud ee ururka adduunka ee war isgaarsiinta oo isku dayey in uu ku darsado jadwalkiisa aadka u malquushan in uu yimaado dalkeenna sida uu inoo sheegay waa safarkiisii u horreeyey ee uu qaado sannadkan jadiidka ee 2018 waxa uuna doortay inuu yimaado jabuuti sababtoo ah inta dambe dalkeenna waxa uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo gaar ahaan dhinaca nimiriga joogitaanka ciidamada shisheeye dalkeenna waxay u soo jiiday maalgashyaal badan oo u howlgalay dhinacaasi sidoo kaleete waxaan nasoo booqatay dhowaan xogeyaha guud ee sanduuqa lacagta adduunka madam christine lagarde waxaana arkaysiin maanta xogeyaha guud ee macadkii u horreeyey ee qaramada midoobay oo ah ururka adduunka ee war isgaarsiinta oo dalkeenna soo gaadhay arrintaasina maaha mid iska caadi ah waxa ay ka dhigan tahay in dalkeenna jamhuuriyadda jabuuti oo inta dambeyte uu aad uga dhex muuqda adduunka uuna soo jiitay shakhsiyaad caan ka ah adduunka
قبل كدخل جار أهان أبعه وح ما أنت كقب سومي صعد كبلارن اللقمة قعدري النبضة صعد كاسي هذا مناسبة ده ستي ما أنت ودعدي وحفافهين ديري النجس ينيا بري محمود أبو الحان بل محمود جوي جسدو أها بل ما أنت إنه غور مناسبة ده سي فاطمة وسيدة تكتي مناسبة سوين لوسو أقاسي ما يوحوش كصدح يلباتنات نبدا ابع ايا مانتا او عدد كي لبات ايا وحي كقبسونتي دقمدا حل قبل كدخل اي من نمدا مناسبه داسي ايا وحا او جوغو كقيب غلي بقولال قف واي كميد يين حبناها حكومدا حلبانا يا مسؤولين كلا او سوغو جري من تري اي ريد انت اي مناسبه داسي سعوتي ايا دتكي كسو قيب غلي وحا اي سكو حوجيين ادكينتا نبدا يا سيدي لوسي أتكين لها سيدو كلا وحا أي أنت مناسبة دا سي سعوتي لما هذه سياسة دا مدحونها جمهورية دا مدن إسماعيل عمر جيلة إياه نبادا يحصلون دا يهرمر كدل كوسا ليسان دادكي كاسو قيب غالي مناسبة دا سي أي وحا لحاسوسيي حير كهشيس كاسي إيا تاريخ دا هشيس كاسي أبعا وحانا كاسو قيب غالي حوين رد يدن يرب بقلال غاريي وحانا أي سميين سعوتي ديت كيلومتر أي كوسو مرين بورها أبعا heshiiska abca waxaa la saxeexay sanadkii 1994 waxaana uu dhaxeeyay furuud iyo xukuumadda waxaana uu ahaa mid lagu guuleystay heshiiskaasi kadib waxaa xoogaystay horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta dalka iyada oo dalkeena lagu amaanay doorka uu ku leeyahay nabadda iyo xasiloonida gobolka waxaana ogsoonahay in 1994 waddankeena lagu qabtay gaar ahaan gobolka carta heshiiskii nabadda iyo dib u heshiisiinta ee waddanka aan walaalka iyo saaxiibka nahay Soomaaliya faadumo in nabadii hadii ay jirin nolol ma jirto waxa aan ognahay in nabaddu ay tahay furaha nolosha iyo horumarka intaas kadib ayaa waxa ay u duceeyeen dadkii ka qayb galay munaasabadaasi dadkii ku dhintay dagaalkii intii uu socday يا أرحم الراحمين شعب متحابين يا أرحم الراحمين متآلفين يا أرحم الراحمين اللهم ألف بين قلوبنا اللهم أسدات بيننا اللهم أخرج الأبغضاء في قلوبنا واجعل المحبة في قلوبنا يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا ودود يا ذو العرش المجيد يا فعال لما يريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك يا رب العالمين ربنا آتنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إلي لحبونك يا معاي ساعات يا معاي إيتك إحنا مرالي نابي يبيتك بمرالي نابي إن كم يا مرالي نابي دائما كحنيق قلبتك مرالي نابي يلي بسمرحوك تدل أبا مرالي نابي وهو إيتك إحنا مرالي نابي يلي سبتيتك إحنا مرالي نابي يلي آردي نعمت لبارو أمانة يلي ني أمانة نهوارسي يلي أمانة نهواري حرب اللي كبرنا بليهم يا fadumaa waxaan wareys la yeelnay sidoo kale xubnaha xukuumadda oo munaasabadaas u joogay waxaan ay ka warameen munaasabadan iyo heshiiskii nabadda ee abca ee lagu gaaray gobolkaasi dakhal waatan iyagoo ka hadlay munaasabadaasi waxay yiraahdeen waxaan joognaa maanta waa xalli meeshii loo dhigay abca lagu ansixiyey nabaddii sanadadii sagaashanaadkii dagaaladii sokeeye ka dhacay waddankeena nabaddu waxa la yidhi waa geed hadh weyn oo la wada harsado waa hal geela oo caano badan oo laga wada maalo iyo gogol ballaadhan oo lagu wada fadhiisto marka nabaddaasi waxay u baahan tahay xanaano waxay u baahan tahay inaa la waraabiyo geedkaasi wuxuu u baahan yahay inaa la waraabiyo laga warhayo daranyada laga dhabo oo siduu u weynaado uu laamihiisu u weynaadaan oo loo harsado u hadh weyn u samaysto kadibna loo wada hoos fadhiisto markaas geedkaasi waxaa kaloo loo baahan yahay in la waraabiyo sida xididadiisu ay u adkaadaan ay dabayluhu iyo leedhu iyo wixii lulaba ay ridi kari waayaan geedka nabaddu haddaba wuxuu u baahan yahay xasuustaas waxaa kale oo meeshan maanta loogu duceeyey dadkii walaalihii ku dhintay halkan gebigooduba waa mujaahidiin waa walaalo ku culo wax yaroo fudud ay dhex mareen haddana maanta waa loo wada ducaynayaa waa wada mujaahidiin weeyaan waa shahadaa marka iyagana waxaan leenahay allah u naxariisto nabaddana ilaahay hanoo adkeeyo waddankeennana allah adkeeyo dowladdeennana allah hanoo adkeeyo
داود الكاسي وحوا وزير كميزانية مدن بود أحمد روبل وكهل دي مناسبة داسي فادمي أديات بدم حسن تاي محمود والنبض الآن وأنا الآن وحنا لا بكبرينا إنه أتكيه نبض داسي هدي عن داود قصي سعنا وركا أدلك مناسبة دي بإجس لبوس مية استراتيجية أمان كحاجة دون نجاك هردك أن فقد رضا أي أشر اللي قد قاجي هدلك أشرت فاطمة عداوي أي كفلونس kulan laga hadlay dib u eegista lagu sameeyay istaraatiijiyada amniga dhawniga iyo koortiga nafaqo darrada ayaa shalay lagu qabtay hotelka Sheraton dib u eegistani ayaa ah mid lagu doonayo in lagu dhimo saboolka taas oo qayb ka ah horumarka waara ee dalku ku talaabsaday munaasabadaasi waxa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane maxamuud cali yusuf wasiirka beeraha biyaha taranka xoolaha iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda maxamed axmed cawaale isku duubaha koobaad ee barnaamijkani ahna رئيس الوزراء هرية دلك دليتا محمد دليتا أجاسيما هركا قبل بام إيو أجاسيما هولجلكا أبام إيو وليبا وكيلكا بنود باربارا مينزي وجد اللوجو لها أيا إن لدراسة استراتيجية ديو سياسة اللوجو تلاقي كورتجا مع لانتا وحاسين مدن جمهورية جيبوتي ولا كعشان إيسا هيدها قرمة مدوبية أي مال مرسي برنامج كلا دوبن وقوس عبسان خرامر كا بلوشا دقالة تاسو بلوشا دارر جيبوتي أي كيف أيدي سنة المشاريع كلا قديسا هو اسمح إيسا إن دخلي أي كهلان qaybna ka hor dhiga nolol maalmeedkooga ee ku aadan kordhiga saboolka mashruucani ayaa si buuxda u dabaqaya higsiga xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ee sanadka 2015 oo ah in dalku uu isku filansho meel kasta baa ka gaaro agaasima hawlgalka bam halkaasii ka hadlay ayaa tibaaxay in barnaamijkani uu yahay mid aad u muhiimsan maadaama xukuumad walba horumar hiisaneysa ayaa abu sheegay in ay dib u eegis ay ku sameeyso waaxyaha loo baahan yahay in gacan adag laga geysto agaasimaha heerka gobol ee bam mitint shumeeg ayaa sheegtay in kulankani uu ahaa mar ay ka hadashay munaasabadaasi waxa sheegtay in kulankani uu yahay mid dib u eegis lagu sameeyo xagga nafaqo darrada iyo horo umarka waara hadaba qodobada lagu soo qoray ayaa ah sidii was loogu dhigi lahaa nafaqo darrada iyo samar ahaantaan ah loo sugi lahaa xagga dhoniga waxaana mudnaanta la siiyay dadka qorshayaasha ay SPAM iyo xukuumadda PAM ku garab galayso xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi waxaana ku faraxsanahay bay sheegtay in ra'iisul wasaarihii hore uu noqdo darawalka arrintan muhiimka ah ee dib u eegis lagu sameeyo istaraatiijiyada qaran ku aadan la dagaalanka nafaqo darrada iyo sugida adhooniga kooxda kala barbar shaqeyn duuda arintaasi ayaa ah kuwa ahliyada koowaad asiinaya si loo sugo bilaha inagu soo eedan hirgelinta mashruucani aadka u muhiimka badan ee loogu talagalay sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha sugida adhooniga waana arin aan ku garab galaynaa tiri xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti gesteeda wakiilka Pnid Baqbaqa Manzi ayaa sheegtay in dib u eegista lagu sameeyay istaraatiijiyada amniga dhuniga ee ka hordhaga nafaqo darrada ay tahay mid barnaamijyada qayb ka ah qaramada midoobay ay taageerada u fidiso jamhuuriyadda Djibouti waxaan uga mahadcelinayaa bay sheegtay qabanqaabiyasha iyaga oo ka qayb galay kulankan waana mid si aad ah aan uga wada daraaseynaa tiri arrimaha ku aadan sugida dhuniga wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale oo ka hadlay ayaa sheegay in dhimista saboolnimada ay tahay ahamiyadda ay siiso xukuumadda sidoo kale in la soo caafimaadka in la soo dhoniga amankooga waxana uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay yihiin higsiga horumarka dalka ee 2015 khadir gedi ayaa ino sheegay hadaladii wasiirka c'est un plaisir et un honneur pour moi farxad iyo sharaf ayay ii tahay in aan maanta joogo munaasabadan lagu dhaqaajinayo dib u eegitaanka istaraatiijiyadaha amniga cunnooyinka iyo nafaqada oo looga galeeyay in lagu dabargooyo macluusha waxaan rabaa in aan is sheego cunto gaarsiinta caalamka amba Djibouti waa caqabad halkeega la dhaqaajiyay oo la rabo in xal laga gaaro sanadka 2013
si loo afjaro xagjirnimada macluusha iyo nafaqadarada. Runahan dalal badan ayaa xalka gaaray. Waxaan xasuustaa sanadadii lixdamaadkii dalka Hindiya macaluunta iyo gaajadu aad iyo uga jirtay maadsana way ka baxeen amba dalal kale oo afrikaanaba arintaasi way ka baxeen. Runahan lama dabar goyn karo macaluusha laakiin waa la dhimi karaa macaluusha iyo nafaqadarada. Waxaana arintaasi suura gelin kara teknolojiyadda cusub iyo dib u habaynta qayaxan ee dhinaca farsamooyinka iyo kordhinta wax soo saarka iyo xoojinta waxbarashada iyo caafimaadka. Dhinaca dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ammaanka cunnooyinku way kala gedisan yihiin. Qaybta u horeysa waxaa u xilsaaran qaybaha aasaasiga u ah arintaasi ee loo xilsaaray. Si aan u daboolno cunnada dalka Jabuuti, waxaan isku daynay in aan ka dhigno dadka miyiga ah in ay noqdaan beeraley miyi ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay inay tahay dhaqaajinta istaraatiijiyadda sugidda dhooniga. Waxaana uu yiri wasiirku sidatan: Je suis très honoré ce matin de procéder avec vous au lancement de la revue stratégique de l'objectif durable de développement numéro 2. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan saaka idinla gudoomiyo dib u eegista istaraatiijiyadda qorshaha horumarinta joogtada ah ee qaybta labaad. Ujeedadaasi ayaa waxa ay tahay ciribtirka gaajada oo ibir laga dhigayo iyo la dagaalanka cunto la'aanta iyo nafaqadarada iyo ilaalinta cuntooyinka oo laysla wadaagayo qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada. Sidoo kale saameynta isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxa aad ogtihiin bulshada dalkeena ee baadiyaha iyo dunida waxa ay leeyihiin aragtida xoolo dhaqato, waxaana ay ka mid tahay xoolo dhaqatada baadiyaha oo leh qorshe tartiib tartiib ah. Dadka baadiyaha ka imanaya waxa ay yihiin kuwa yar marka loo eego caasimada iyo gobollada. Qorshaha ayaa waxa uu yahay mid waafaqsan qorshaha xaaladda deganaansho iyo saboolnimada ee dhulka baadiyaha ay ku nool yihiin bulshada xoolo dhaqatada ee baadiyaha. Waxa aan maqalnay ilaa iminka dhowr sano xukuumadda iyo madaxda wasaaradaha kala duwan iyo wasaaradda beeraha oo iskaashanaya iyo uu madax ka yahay Maxamed Axmed Cawaale ayaa noo micneeyay siyaasadda qaran ee ilaalinta cuntada iyo la dagaalanka nafaqa darrada. Xukuumadda ayaa waxa ay dejisay siyaasad lagula dagaalamayo saboolnimada iyo dib u cusboonaysiinta howlahaasi iyo abuuritaanka shaqooyin. Dhammaanna waxa ay ka mid yihiin aragtida 2030-ka ay degsatay xukuumadda ee horumarinta shaqooyinka. Dib u eegistaasi ayaa waxa ay ku siinaysaa qoraal dhammaanteen. Waxaa lagama maarmaan ah inaan loo baahan yahay in aan diwaan gelino oo 6 bilood ee soo socota oo ah habka madaxa bannaan ee ilaalinta dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo heerka qaran inta aan soo gabagabaynayno ujeedada horumarinta baadiyaha. Dib u eegistaasi ayaa waxa ay ka qayb qaadanaysaa jirdhiska waxaana bilaabay ra-iisul wasaare horeeyta Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana uu ahaa qof leh khibrad dhanka xukuumadda iyo maamulka. Waa inaan meesha aan ka saarin qorshahaasi oo aan si wadno ilaalinta cuntada iyo weliba nafaqadarada intaba. Iskuduwaha koowaad ee barnaamijkan horeyna uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Dileyta Maxamed Dileyta oo isaguna ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid lagu sugayo dhooniga ammaankiisa. Hadaladiisi waxay noo soo eegay Maxamed Cismaan Bulxaan. C'est pour moi un honneur de prendre la parole à cette cérémonie de haut niveau. Aniga sharaf ayay ii tahay inaan ka hadlo munaasabadan dhaqaajinta qorshaha istaraatiijiyadda ee ujeedadu ay tahay horumarinta dadka baadiyaha ee Van Zero Jamhuuriyadda Jabuuti. Wakiilka BAM ugu horeyn, waxa aan uga mahadcelinayaa kalsoonida aad igu qabto aniga inaan hormuud aan ka noqdo howlahan qorshaha istaraatiijiyadda ee lagu ilaalinayo cuntada iyo nafaqadarada. Waxa aan caddaynayaa dhammaanteen in madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu taageeri doono qorshaha hindisahan. Aniga ahaan, isku duwa ahaan oo ah madaxa, waxa aan idin leeyahay soo dhowaada. Sidoo kale waxa aan idinkaga mahadcelinayaa joogitaankiina munaasabadan barnaamijka ilaalinta baadiyaha iyo xoolo dhaqatada. Aragtida bulsho ee baadiyaha iyo xoolo dhaqatada sida aad u joogteen, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu ka waramay qorshaha cad ee siyaasadda heerka sare. Aniga ahaan waxa aan ka qayb qaadan doonaa haramarkaasi oo loo baahan yahay in qof waliba uu ka qayb qaato.
وزيرك تعلين تصريح هي علم بارس الدكتور نبيل محمد أحمد أو هي لتريس الدكتور فهمي أحمد أيا شن يتبنكي لا سيد يتبنكي بشن كقائب قاتع عاصمة السنغال دكا شركة قولها وزيرة تعلين تصريح أفريقيا كنا كاسي هولوغو قبتي حرونتا تعلينتا دكار عيا أهامد سوق من قابسي بنك قدونك وحانا لقاها هلا إسكاشيكا كو أدن وحبرش دهير كتام عدد إيا علم بارسة سيدي اللوحو جن لها انتبا كنا كاسي عيا أهامد أيه شيسكو كلا سيحدن وزيركا تعلينتا سري إيا علم بارسة دكتور نبيل محمد أحمد إيا وزيركا تعلينتا سري إيا دل قاسي السينيقال وحانا حسيد مدن شموريادة شبوتي كو ترجرتوب اسمها حرون تعلن سرق يعني باريس أو إكسلنس أن قندونتا تيوجه رئيسي بريغا أفريقيا لغاهر قشود تاسينا وحاقي قيب كتهاي سياسة دا مدحوينها جمهورية دا مضان إسماعيل مرقيلة أهمية دا وصينا يو حاقة تعلن تسرق سدوكالي وحاوغا مهد عشي وزيركا تعلن تسرق بانق قادون كاو ويساقو سيبو حدا وطاقيرا هكسيقا جمهورية دا جبوتي وزيركا تعلن تسرق دالكاسي سينيقال ماغي تيو ايا الشيقي ان اوهر تباوغا مهد علينا يو اماتنك وزيركا تعلن تسرق هي وفتيقا كوو هلينا يا وكو يمدي دالكا سينيقال سيوكا قيبقاتو شركاسي قولها وزيرا تعلن تسرق قارة دا افريكا وحاو شيقي انتا وجوغي وزيركا تعلن تسرق جبوتي إن أي كلا صحيحدن شيسيو وحكو أول أو كو أدن حقا هيركا شام عدد إيو أو براياشا إنتبا سيدي لوحو جين لها حريركا سلامرهان تاسين الاسكو إدارسان لها خبرادها إيو ويحي لها المالا وزيركا لبدا وزير أيا كلان كاسي كديب شيسكا سي كديب أي صحيحدن كلان أيا شانكا قوضا حاجودي عرمو دانو لبدا لنا وزيرك تعلين تصري علم بارس الدكتور نبيل محمد أحمد أو سقنا كلن كاسي كهالي وحوش أجرين شركة وها مد خبرة إسويدارسي أو كأدن سدي له لا سيدي لوغو ده حاجون لا حاجة تعلين تصريح قردني أفريكا وحاو سيدو كلاو شاقي إن أي كلاوذا صحيح دين ساقا إيو ديجيسا شيس وحكو أول أه أو كوسابسن حاجة خبردها كوسابسن حاجة تعلين تصريح وحاو شاقي إن كلان كاسي أو أها مد سهر سراء أو وقف سوامي تاسي أو كوسو قانبوري خبرد سويدار سيقا إيو سودوين تا أرديدا لبدا لناع تاسي أو سهليسا إن أرديد ay si sahlan isku bartaan taasina waxay sidoo kale ay qayb ka tahay in aan arin qura ku dhaqaqano oo ah in masterka iyo doktora qura aanu hergelino labada dal ee jamhuuriyadda Djibouti iyo dalka Senegal ugu dambeyntii wasiirka tacliinta sare yacni baarista dr Nabil Maxamed Ahmed ayaa uga mahad ceshay wasiirka tacliinta sare ee dalkaasi sanadweyntiisa diiran ee uu kala kulmay iyada qayb ka tahay sadabaadka qaran ee waxqabadka bulsho xogeey dowladeedka arrimaha bulshada Marwoomun Cusmaan Aadan ayaa qaban qaabisay munaasabada dhaqaajinta barnaamijka loogu talagalay bulshada raidka xogeey dowladeedka Marwoomun Cusmaan Aadan iyo masuuliyiinta ADDS ayaa gaaray tuulada Mulud waxana halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha maamul hoosaadka Cabdiraxmaan Yunis Aare iyo prefega gobolka Dakhil Maxamed Sheekho waxaan halkaasii xafladaasi soo dhaweynta qayb ka ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ku soo dhaweeyeen reer Mulud mashruucda bulsho ay ugu talagashay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha waxaa maalgelisay dawladda Japan waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay la dagaalanka nafaqadarada ku dhacda hooyada uurka leh iyo ubadka da'doodu ka yar tahay 2 sano waxaana sidoo kale la gudoonsiiyay haweenkaasi agab ay ku shaqeeyaan si ay uga baxaan camal la'aanta hawshan ayaa loo eegmay haweenka ayaa ku saabsan oo in ay qoshashka ay ka guraan wadooyinka ama bacaha si loogu bedelo lacag ama raashintaasi oo qayb ka ah la dagaalanka nafaqadarada ku dhacda hooyada uur kale iyo ubadka ka yar 2 sano kadib markii lagu doonsiyay agabkaasi kulan gaaban oo yeesheen waxa ay kaga wada xaajoodeen arrimaha ku aadan la dagaalanka nafaqadarada oo looga wacyigeliyay habkii ay u nuujin lahaayeen haaska hooyada iyo sidoo kale habkii loola dagaalami lahaa loogana hortagi lahaa nafaqadarada xogey dowladeedka arrimaha bulshada Marwoomun Cusmaan Aadan oo iyadu ka hadashay madasha ayaa hortaba sheegtay ahamiyadda iyo ujeedada socdaalka ay ku tagtay Mulud waxaana tiri socdaalkaygani wuxuu yahay socdaal aan ku furayno mashruuc ingelinaba nooga socda degmada Dakhil oo ku saabsan la dagaalanka nafaqadarada sideen u kobcin lahayn dadka ay taabsanayso nafaqadaradu
halkeed la soo marin laha la dagaalanka nafaqo darradu laba qaybood buleeyahay qayb waxa weeye qaybtii shicibka lagu wacyigelinayay ee wax lagu barayay ee siday cuntada ay cunayaan amba ubadkooga ay siinayaan hooyada uur kale amba dhashay lagu toobaray weeye qaybna waxa weeye ilmaha ay nafaqo darradu ku dhacdo sidee loogu hagayaa oo loogu jeheynayaa dhaqtarkii loo geynayaa oo loogu daweyn karaa labada qaybood buu mashruucaasi leeyahay waxayna wasaaradda arrimaha bulshadu mashruucaasi hirgelinteeda ku shaqo leh xarunta horumarka ee bulshada ee ADDS aad u taqaaniin ayaa hirgelinteeda leh maalgelinteedana waxaa leh bankiga adduunka waxaana la kaashanaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maamul hoosaadka maantana mulud waxaana keenay mashruucii ballaarintiisi baa lagu jiraa dhowr gobol dhowr degmo oo gobolka dakhil ka mid ah ayaa loo soo hirgelinayaa dhaqaajiskii weyn maanta degmadan mulud waxaa ka howlgali doona insha allah inta sida waraaqadaha ay la qoran mashruuca oo dhan ilaa 200 oo dumar ah ayuu taabsan doonaa maantana waxaa dhaqaaqay 6 kii ugu horeeyay ee howlgali doona mid kamid ah haweenkii ka faa'iideystay agabkaasi oo aan wareysi la yeelanay ayaa inooga warantay dareenkooda iyo sidoo kale mid kamid ah ayaduna mas'uuliyiinta u xilsaaran hawshaasi waxaana hadaladooda kamid ah haweenkaasi waraan ideegana noo keenay inaan hagaajisano inaan ka soo baxno ciyaalka yaryar ee nafaqo darada hayso ee maxaa ku dhadaayay haweenka uur kale kuwa umusha ah annaga buljeega maanta noo keenay inaan sarageena uga soo dhalaalan doonayna wacdigelintaas waxa weeyaan sidii lagaga hortagi lahaa nafaqo darada waxay u sheegeen hooyooyinka waxyaabaha lagu garto inay iyadu amba nafaqo daro hayso amba ilmaha ay dhashay nafaqo daro inay hayso miisaankii baa loo sameeyaa waxaa la eegaa gacantooda wax la yidhahdo beeqimeedka baqaarkeel afka gaalaad ilmaha dhararka gacantiisa ayaa la eegaa ballaarka gacantiisa ayaa la eegaa si loo eego inay nafaqo daro hayso in kale marka maanta wasiiradii muna ayaa si qurux badan u gudoonsiisay islaamihii meekh koonsayaxkii waxa kale aragtay facilitatriskii oo dadkii oon rejistreynaysay islaamihii uurka lahaa iyo kuwii ubadka haystayba waxa kale oo maad aragtay xafladan maanta quruxda badan la gudoonsiiyey alaabtii kaaryoonihii iyo majarafadihii lagu shaqaynayay ee beeralaydu ay ku fadayeen xogee dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed ee kaamil iyo wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka xamadu maxamed aramiis ayaa booqasho howleed ugu baxay gobolka tajura booqashadani ayaa ku saabsan dhaqaajinta qaybta labaad ee ciyaaraha heerka gobol kolkii ay soo gaadheen gobolkaasina waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey brefega cabdulmalik maxamed banoyta iyo gudoomiyaha maamuloseedka cumar xuseen waxaana intaasi kadib ay gaadheen garoonka tajura oo lagu qabtay munaasibada ay ku soo bandhigeen defile kooxaha ciyaaray ciyaaraha kala duwan ee noqoto kubadda cagta kubadda cagta ta gacanta basketballka orodada iyo ciyaaraha haday noqoto karatekaga iyo ciyaaraha kala duwan waxaan ciyaarahaasi dhaqaajiyay xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil iyo wasiirka ballaarinta maamulka xamadu maxamed aramis waxaana si baaxad leh uga soo qayb qaatay daawashada dhalinyarta xiiseeya ciyaaraha kala duwan waxaana ciyaartaasi lagu bilaabay kubadda cagta oo ay labo kooxood ay isku dhaceen munaasabadan ayaa ah dhaqaajinta cadadka labaad ee ciyaaraha heerka gobol ee lagu talagalay in dhalintu ay maalaroobaan islamarkaasina uga fogaadaan maandooriyaha taasina waxa ay qayb ka tahay qoruqaadida ciyaaraha heerka qaran iyo heerka gobol intaba intaasi kadibna waxaa sida caadadaba lagu soo bandhigay ciyaaraha lagu tababaray dhalinta oo iyagu ku soo bandhigay haday noqoto ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaaro kale oo aad u qurxoon waxaana halkaasi lagu tumay heeso lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta
intaasi kadib isla gobolka Tajoora kooxo caafimaadeed oo ka socota xarunta caafimaadka gobolkaasi ayaa howlgal ballaaran ay ka fuliyeen gobolkaasi Tajoora oo ku saabsaneyd in ay gaaraan guryaha ay dadka bukaanka ah ee jiifan ee afka qaarad loo yaqaan patient arity si ay u daweeyaan ama ay u geeyaan xarumaha caafimaadka dadkaasi bukaanka ah iyo waliba sidii ay qalin ugu fidin lahaayeen dadka u baahan. Hase yeeshee howlahani adeega caafimaad waxaa si wada jir ah waday waa Dr. Cabdiraxmaan iyo Dr. Madiina iyo waliba kalkaaliyaashooda intaa u baahan qaaditaanka. Waxay sarnayd ambulanska degdeg ah ee Ismiir oo iyagu geynayay xarumaha caafimaadka haday u baahdaan qalliin. Intaasi kadib waxaa halkaasi qalliin degdeg ah lagu fidiyay xarunta si caafimaad ee gobolkaasi Tajoora. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah in bukaan jiifka lagu tago guryaha si loogu daweeyo isla mar ahaanta loola socdo xaal caafimaad dadka. Waxaa sidoo kale howlahan iyagu barbar socda howlo kale oo qalliin ah oo lagu fulinayo isla gobolkaasi Tajoora oo dadka u baahan ay ka faa'iideystay dayihiin in ka badan 100 oo qof. Geedigani caafimaadeed ayaa loogu talagalay gobolka Tajoora iyo gobolka Uuq sidii uga faa'iideysan lahaayeen shacabiga gobolkaasi, waxaana lagu kordhiyay 3 maalmood si ay dhakhaatiirtu ay ugu daweeyaan dadka bukaan jiifka ah ee gobolkaasi iyo kuwa kale oo u baahan adeegyada caafimaadna. Waxaa ku dhalisay shacabiga waqooyiga oo uga mahadceshay wasiirka iyo dhakhaatiirta fulisay hawshan. Intaba qodobada wararka caalamka aan idinku hayno, kooxaha u qaabilsan la socodka isbedelka cimilada ayaa ka xog waramay in sanadadan dambe la dareemay masiibooyin dabiiciya sida daadka, duufaanta, dhoobada ama dhooqada iyo dab. Taasina waxaa sabab u ah sida ay sheegeen waa isbedelka cimilada. Faahfaahintaasi ka badan Khadir Geedi Aye. Wasaaradda Caafimaadka warbixin ay daabacday shalay tole wakaaladda qaramada midoobay u qaabilsan isbedelka cimilada ayaa sheegtay in isbedelka cimiladu ay cirka isku sii sarreeyay oo qaramada midoobay ay walaac aad u ballaaran ka muujinayso. Warbixin ay soo saartay ururka isbedelka cimilada ee adduunka ee OIM ayaa sheegtay in 3 sano u dambeysay ay ahayd kuwii ugu kululaa ee caalamka soo mara. Saameyntan aadka u kordhay ayaa sal looga dhigay sababaha keenay dabka aadka u quwada badan ee taabtay dalka Mareykanka iyo galbeedka Yurub, duufaanada aadka u ballaaran ee xarqiyay adduunka iyo weliba abaaraha joogtada ah ee saameeyay adduunka. Culimada sayniska dhinaca cilmiga cimilada hawada ayaa sheegtay in kadib markii lagu qiyaasay qalabka ku aadan la socodka isbedelka cimilada ay korodhay 1.2 digri marka loo eego qarnigii 19-aad ee aan soo dhaafnay. Qaramada midoobay ayaa walaac aad u ballaaran ka muujisay isbedelkaasi cimilada ee aadka u sii kordhayo. Fadlan dugsi ku yaalla ayaa la sheegay Khadiiro, dugsi ku yaalla dalka Ruushka ah in weerar lola kacay bal wax dhimasho iyo dhaawac ma lagu soo waramay. Waxaa sheegtay dalka Ruushka gaar ahaan magaalada Siberi ayaa wiil yar oo dhalinyar ayaa weerar ku qaaday ardaydu iskoolka la dhiganayay. Wiilkan yar ayaa saaf ku dhaawacay 7 arday oo 2 kamid ah ay dhaqamaan dhaawac aad u halisa. Wiilkan yar ayaa sidoo kale tay caagad ay ku jireen waxyaalaha horeeya dabka ku tuuray dugsigaasi, waxyaalahaasi oo keenay in dab aad u ballaano oo qabsado dugsigaasi. Arintan ayaa ku soo beegmaysa oo dhowr cisho kadib weerar uu wiil yar oo kale oo dhalinyar oo ciyaal iskool ah uu ku dhaawacay midi 15 ciyaal oo ku jirtay dugsi waxbarasho. Dowladda Ruushka ayaa walaac aad u weyn ka muujinaysa xaaladda amniga ee dugsiyada waxbarashada ee Fadma. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Khadir Geedi Aye. Daawadayaal, waxa intaasi ku idil war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Intaan warkan mid lamid ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.